تليها عيدا كحوق الدلك الصوماليات سرية غاس جنرال إبراهيم الشيخ محي الدين عدو يوفدي وهو قامين أيو أيا قاري مقالة دا آدن يبال أيو قبل كشبه لها دحي حال كاسي أو سيدي ران لوغو سودو وي تليها يوفدي جيسا تليها أو وفدي جيسا وقايب كاها أغاسميها قود اي روكتا قران اي توبسان عبد الله محمد نور يسيدو كلا تراكيل عيدا يوحا كسودو وي حال كاسي حلبانو يسراكيل كترسان عيدا كحوق الدلك الصوماليات ومودو كسوغنا تاني انتو سعودي هول قلقا كدن كا على شباب اي لغا فولي نيو ديغانا دا dowlad goboleedka Hirshabeelle taliyaha ayaa intii uu ku sugnay magaalada Aadan Yabaale ee gobolka Shabeellaha dhexe waxa uu booqday fariisimaha ay leeyihiin ciidanka dawladda federaalka ee Soomaaliya ee ku yaala magaalada Aadan Yabaale ee gobolka Haana ciidankii uu la kulmay saraakiisha uu kula dardaarmay inay qayb ka qaataan howlgalka al shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle booqashada taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku tagay degmada Aadan Yabaale ee gobolka Shabeellaha dhexe ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay daqdaq ciidan ka wadeen iyo howlgallo lagu xaqiijinayo amniga xadka gobolka Shabeellaha dhexe uu la wadaago gobolka Galgaduud iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasina sidoo kale ay ku dagaalameen dagaalmayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwaasi oo doonayay inay isku furaan gobolada Shabeellaha dhexe iyo Galgaduud oo dhawaan dawladda federaalka ee Soomaaliya Al-Shabaab ay kala wareegtay dhanka kale ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay dhaqdhaqaaqay ciidan ka wadaan bariga gobolka Galgaduud kaasi oo ujeedkiisa lagu sheegay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada dhaca bariga ciidamada ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya oo ka kala dhaqaaqay magaalooyinka Gurceel, Dhuusamareeb iyo sidoo kale magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxa la sheegayaa inay ku sii siqayaan deegaano kaabiga ku haya magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud halkaasii oo ciidanka la sheegay in ay doonayaan inay Al-Shabaab ka saaraan degmada qadiimiga ah ee Ceelbuur lagu magacaabo iyo sidoo kale magaalooyinka hoos yimaada gaar ahaan magaalada Galhareeri, Wabxo iyo sidoo kale magaalada Dirri howlgalada ka soconaya gobolada Shabeellaha dhexe Galgaduud iyo sidoo kale Hiiraan ay wadaan ciidanka dawladda federaalka ee Soomaaliya oo taageero ka helaya kuwa deegaanka ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb isagoo halkaasii ka wada abaabulka ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin dowlad goboleed Galmudug lagu magacaabo waxaana madaxweynuhu uu sheegay in ujeedka ugu weyn ee dowlad goboleedka Galmudug uu ku sugan yahay ay tahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada dhaca galbeedka sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya halkaasii oo ciidankii ugu badnaa dowladu dhawaan ay geysay howlgalka lagu xoreynayo deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud ayaa waxa hoggaaminaya taliyihii hore ee ciidanka Danab Ismaaciil Cabdi Maalik Maalin waxaana howlgalka sidoo kale qayb ka ah ciidamada deegaanka kuwaasi oo dhawaan lagu ururiyay magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareeb iyo sidoo kale Gurceel Dalmar Cabdi Qadir Goobjoog Muqdisho